madaxweynaha dowladda galmudug mudan ee axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda galmudug ee dhuusamareeb kadib markii magaalada garoowe ee caasimadda puntland uu uga qayb galay janaasada iyo aaska madaxweynihii hore ee puntland maxamed xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii carta amaba cabdiqaasim salaad xasan uu madaxweynaha ka ahaa xasan abshir faarax madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug mudane cali daahir ciid iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxa uuna loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada